salaama asxaabta. Maanta waa ku soo noqday ayaantan, waa idinka maqnaa insha allah. Waa soo noqday maanta, waxaan idiin hayaa alaab aan caadi ahayn runtii. Maxay hayto, waan idiin xiisay ayaanta aanu shaqo kale adduunaad kale aan ku jiray. Waa soo noqday, waa idiin samayn doonaa ayaa wixiinii. Maxay hayto, aad ka barateen jannalkan, usoo biiro sheer gareeya insha allah. Waxaan idinka codsanayaa inaa gaarsiisaan sabkarabkabka, waa inaa gaarsiisaan. Hadee konton waaba dhaqaaqi la anahaye, konton at least waa in la gaarsiiyo maanta. Sheer gareeya ana aad sidaan yacni idinku soo furnaado insha allah, wax fiican idinku keeno. Maanta waxaan idin wadaa wax maaragtay nabraha skaalka iyo agniga ingiriis lagu yidhaahdo ayay biniaadamka nabro kasoo baxo ku madoobaada dadka maqaarkooda markay taabtaan, ay gacanta ku taabtaan ku madoobada. Kaas ayaan maanta ka dhigaynaa baaba. Waxaad isticmaashaa 7 beri bas isticmaal. Halkan waxaan ku haystaa alaabtan oo dhan baan ku haystaa. Halkan iyo halkan iyo halka waxaan isku darayaa hadda. 4 shay baan isku darayaa. Waad ka heli doontaan, aad baad uga heli doontaan 7 beri markaa soo isticmaashaan, waad ka heli doontaan. Halkan waxaan ku haystaa waxa waaye, waa coconut oil waaye, waa coconut oil. Coconut oil-ka aad u fiican tahay, maqaarka ugu fiican tahay, waxay baabisaa nabraha. Waxaa samayn kartaa oo kale, iyada keligeeda iska marsan kartaaba. Aad u fiican tahay, haduu Ilaahay yiraahdo. Waa idiin soo noqonaya casharadiinii ayaan halkan ka wadi doonaa. Hadda coconut oil baan ku darsanay, waxayto waa qaadada yar waaye, waa teaspoonka ayaad ku darsanaysaa, amba haafkeeda haddaad rabtid ayaad ku darsan doontaa. Waxaa kaloo halkan ku haystaa markaad isticmaalaysa galoofis ka xiro, waa huruud waaye. Galoofis ka xiro markaad isticmaalaysa bahashan, aad ay u xun tahay. Coconutka oilka waa in yaroo ku badiyey, in yar la un baahannahay haduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaan isku darsanay waa huruud iyo coconut oilka, waa inaad isku jijibisid. Yacni waa qabowga tan. Hadda waxa waaye way adag tahay coconut oilka. Waxaan kaloo halkan ku haystaa waa caano waa milk, caano waaye. Caano waxaan ku darsanaynaa, xoogay ku darsanaynaa. Hadda isku darnay coconut oil iyo turmeric oo huruud ah iyo caano isku darsanaynaa. Waad arkaysaa agniga iyo waxaas oo dhan waa kaa baabiinayaa. Waxa waaye 7 days 7 beri ayaad isticmaalaysaa, ayaad marinaysaa korkaaga. Waxaan kaloon ku darsan doonaa asxaabta, waxaan kaloon ku darsanaynaa. Halkan waxa iigu jira waa flower yarna waad ku darsanaysaa, oo teaspoonka waxaa la dhahaa teaspoonka ah ayaad ku darsanaysaa. Caanaha markaa waxaad ku qoysanaysaa caanaha. Waxaan ku leeyahay waxay noqonaysaa alaabtan 7 days 7 beri aad marsanaysaa. Waxaad noqonaysaa korkaaga dhan nabrihii maalima maalmaha ku xiga, maalinta ku xigta ayaa waxay samaynaysaa muluqa kaa dhahaya. Maalin ku xigta wuu ka sii yaraanayaa, maalinta ka sii yaraanaya. Waa ii soo duceyn doontaan waxaad noqonaysaa. Halkaana waxaan ku haystaa waxaa la dhahaa vitamin E oil waaye, oo biro organiga vitamin E waaye. Meel kastuu yaalaa soo gadanaysaan. Kabla dropka aad ku darsanaysaa, waxaad ku darsanaysaa 2 or 3 drops. That's it. 3 dropkas kaas ayaa waxa 3 dhibcood ayaa kugu filan, oo yacni wejiga inaa ku nafaqeeya ah ayaan rabnaa. Waxaan ku leeyahay alaabtan wejigaaga 7 cisho mari, 7 cisho
waad marinaysaa, wuxuu kuu noqonayaa wixii ku dhibi jiray ee maaragtayay ee nabrahii madowgii ee dadka maaragtay aad qofku u fool xumaada haday nabraha ku madoobaan. Gabdhaha is iscadeeya oo kale ayagana aad ugu madoobaadaa, oo haddii nabre kasoo baxa ee dad caadi ah oo dhallinyarada oo kale ayaga nabraha iyagoon is cadeynin nabra yeeshaan ciyaalka dhallinyarada ah. Waxa kulle intaan le u qooshas weekendkii guriga joogaan ha marsadaan. Waxaan ku leeyahay molokhu ka dhigaya todobadaas beri qofka hadduu wada xitaa marka iskoolaadkii meelaha iska yimaadaan oo kale haddaa u marisaan, xitaa wiilashaa marsan karaa oo madowga looga ilaalin karaa. Gabdhaha qof kasta wuu isticmaali karaa quruxda, wuxuu iskaga goyn karaa nabar ama madow u isticmaali karaan wiil iyo gabdhaba. Marka maaskada waa caadi maaha haddaad intaas isticmaashid todoba cisho, haddaad todoba cisho isticmaashid videoyada dhammaysta. Markaan hadlaayo kolba waxbaan ku daraa markaa dhammaysta, haddaad laakiin intaad kala garaysa aad iskaga tagto arki maysid. Fadlan waxaan idinka codsanayaa maanta inaad u sheer garaysaan meelaha kale, aad gabdhahi u dirtaan say u arkaan nabraha waxay isaga biinayaan. Insha allah waxaan idin leeyahay waa suma arkin hadda siduu noqday maaskadii wixii aan samaynay soomaali waxaa lagu dhahaa mask, english way mask. Qasqaskii ma samaynay waad aragtaa, dhag baad ku siinaysaa maalin kasta. Waxaan ka samaynay shan shay ayaan ka samaynay. Shanta shay way arkayseen, markasta oon wax idiin soo dhigo tartiib baa idinku sheegaa. Dhammaysta ha ka cararina, dhammaysta wejiga waxaa samaynaysa xitaa sidaa u marsanaysid baa idiin sheegayaa. Wejigaa dhaqaysaa, kiliin ka dhig, yaanu makeup yeelan, yaanu saliid iyo cream yeelanin, yaanu waxba yeelan, waa dhaqaysaa. Maaragtay waxaa usoo qaadanaysaa shukumaano yar ama tuwaal ayaa deqancinaysaa, yacni biyo diiran ku shubaysaa, ha ka skuubin mid qandacle, marooji saar, ku kiliin garee, ku kiliin garee. Markaad ku kiliin garaysid waxaa samaynaysaa mari nabarkii waa arki doonta todoba beri markaad wadid nabaradii dhan oo eber sii noqonaya. Hadday kusii yeelaan xitaas kusii wad until ay kaleer noqonayaan. Yes, kusii wad, kusii wad. Waxaan samaynaynaa maxayt waxaan idinka codsanayaa maanta, yes gabdho, inaad gaarsiisaan subscriptionka channelka aada u hooseeya, share gareeya aada idin tixgeliyaa oo idiin soo diyaariyaa wax aad iyo aad idiin anfaca. Runtii mar walba idinkana saasoo kale yacni ii sameeya, share gareeya please, gabdhaha gaaraan, cid walba ha gaaraan. Laygana ha ka ilaabina. Videoga haddaad ka hesho ha kala bakaylin, waa free waaye, subscribe-ka waa free, like-ga waa free, wax walba waa free. Maxaa iska saara gabdho. Insha allah intaas maanta idinka tagay. Asalaamu calaykum.